بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كيني تحناها ينوها يكون برا حسابت أونلاين غور كستو يقوب كستو تشوفتو برنامج كيني عدود وقوف دوني من حسابتها ميال في عمي نمر نكال بلستي واحد سيقي بقبيني وكمبالا قصنا برسكي ينو سيقي بقبيني إن شاء الله واحد حسيد حسيدي كوري سيدي قرني سيدس لقيدا أستاذ الله موجيو مقرمة سيكمبالا قص نمبر اسكا أقرن رأي قرام كو حليلات برين كو حليلات كمبالا قص نمبر اس إن بولر فوم كمبالا قص نمبر اسكا واحد نقول إن بولر فوم بولر فوم كمركا مهتم هي سويدية دي بولر فوم كو هاب كره الله قرام حي كمبالا قص نمبر اسكا وكمبالا قص نمبر اسكا نحن نقول سوق قرنا كمبالا قص نمبر اسكا فوم كاسو بين سوق قرنا هذا بلاد فيري وريال فوم كاسو سوق قرنا فوم كا واحد هذا ريكتانجولر فوم وصوت لو يوم دي فوم ريكتانجولر فوم بس يعني اوكي ادري ده جرام كو سمينا حاجه اي يونتس حاجه بي يونتس انه ان لا بيو دور خاصه اسكه تشريا مين ريكتانجولر فوم نو سمينا دي فوم ريكتانجولر اي هذول بقى هو كان واحد هذا ريكتانجولر فوم بقى يراها هب كره او بولر فوم ما يراها ايا جيرتا او نورن دونا ان ما يراها فوم كا او قرن با جيره ان شاء الله تعالى كاسين لنا ما عشان كده وعدي سوتها واحد اللي هذا the polar form of complex number is another way to represent complex numbers يعني polar form of complex numbers هو هوي وهاب كره أو لوس أو غيره complex numbers كلام مشي the form ABSBI is called rectangular coordinate form بالله لا of a complex number هذا محيط أوبا هنا هاي and برضو واحد اللي أكتر صورك سين اللي بدو دي isku beddelo hada sawirka halka ay yara eega dadan halka sawirka in isku soo qaadano halka ay dhahdo waa kaas waa imagine an axis key kana an dhahdo waa real axis key halka duca qabayo ayaad u fiiriyo xagga hadan dhahdo a units baa loo dhaqaaqay oo ilaa tawasaan ilaa halka a units baa loo dhaqaaqay halkaana inuu dhahdo b units baa loo dhaqaaqay of follow ila fiir inta soo inta up wa inta b units loo dhaqaaqay oo imaginary xagga imaginary axis ka kana waa horizontal key marka halkaas ay wada kulmayaan ka aad loo fiiri wadaa inta soo maxay waa a inta naa waxay waa b b waa vertical movement ka aadna horizontal movement halka point keenna waxaan ku haysanaa maxay a comma b ama a plus b i san xagga loo soo saaray maxay sameeyeyrto rectangular form bisay magabaad ka aqsan sawir hadaba hadaynu magarana saalka maxaan dhadaan leegna distance ka point kaas distance ka origin ka soo dhaqaaqay hadaynu eegno deedna waa kan origin ka waa kan distance ka point kaas soo dhaqaaqay from origin to that point b ka line kaas wuxuu noqonayaa r buu noqonayaa r waa maxay waa length ka complex number ka ama modulus ka complex number ka halkaan maxaa arday naga soo baxay angle bay naga soo baxay halkaan maxay naga soo baxay opposite key waa y kana ma noqonaya adjacent key r waa maxay waa inta point kan uu origin ka ka dhaqaaqay waa distance key distance from the point distance from the origin hadaba halkaan markay nu mareyno waxaad noo sameysan mar waxaan ku shaqeynayaa trigonometric ratio ee aan ku shaqeynayaa say ugu beddelo maxay aan ugu beddelo trigonometric form aan ugu beddelo kan uu socon trigonometric waa لاين 10 عشان سو دغه نه بولر فون با کو چیرې انګل کا روح دې لایک تاوري دې کوس کیس انګل پای له کوس کیم حل ګولې چیرې مرکزته وای دو اوبسید بینه دو انګل کو انسان در بوسین یالو مرکزته وای دو اوبسید اګه سو ار چسن کمر ولبا ار نه ویچین سې انګل کا سن کیس دې مفینه لای ریاله سنتی ته مفینه لای او اوبسید کو وای او لو قیبی waxaan kamaan lahaa b man lahaa halka hagana a man lahaa saas bay noqonaysaa sidoo kale ka a units agasta a units lahaan b na saan lahaan agasta waa inoo la qaadan kara waxaan qoraa doonaa hayaanka b waa opposite key waa b divided by a hadayn hadda u baahanno ma garana sayeyeen tin b u baahan b maxay noo leegtay labada isku dhufo b equal r times sin theta very important relationship noqonayaa kaas very important relationship noqonayaa kaas okay kala baad waxaan soo qaadanaa angle hadday u baahanana angle muxuu ino leeyahay theta left-kiisu muxuu ino leeyahay theta left-kiisu muxuu ino leeyahay
sin inverse p divided by r. P divided by r. And coska. I guess what I've read. Coska, continually, angle coskis. What are chestanka? What are chestanka? A chestanka, I guess, talk eggs to henotal, every notal. Verb by r, or am I? Between is. Casua one, cross multiply, and the henotal, r time is costed. Then, important relationship. Marka inoo soo baxay. Okay, waxaynu samaynaa haddaba. Waxaanu yeelaynaa angle-ka leftarkiisa inaan ka tagin. Haddii aan angle-ka u baahanno, waxaynu qornaa theta leftarkiisa wuxuu inoo leeyahay. Angle-kan loo baahan yahay. Taa dhaha cosine fairness. Haye? A divided by R. A divided by R. Kaasi marka waa kaasna. For, okay. Waxaynu u dhiman marka? Tan-kaynu u dhiman. Tanku hadii jeer soo dhacayada waxba inta badan kama sheego de tanku wuxuu ka yimid sin farba cos buu ka yimid waxaan oranayna marka tanka angle kaasi ma fiin oleeg angle tanki soo xin oleeg dhinac lay opposite waa maxay waa b halkii y dhinac uu yelama divided by adjacentka oo ah a hadaan maxaynu baahanahay angle ku wuxuu leeyahay bay oranayna angle ka tanki soo wuxuu leeyahay tan inverse b divided by a is five fifth relationship shan tar relationship hadaba inagu haysanay ardi walow ila fiir inta horana waan soo aragnay intaas waa main relationship asr keen base intaas igu dig built hani yalla hadaba war muxuu kumbal gas numberku ino qornaa wareeday tan xarana kumbal gas numberku ino wuxuu ino leeyahay a plus b i wa maxay wa muxuu qornaa in rectangular form ku qornaa ardayo maanta maxaynu haynaa maxaynu doonaynaa horta boolar bayn doonaynaa trigonometric form in trigonometric form u qorno aynu doonaynaa kumbal gas numberkii ila eega hadaba halka kumbal ka war eeda minna qiimo u hayn eeda maxaa haysan equation wanka eega eeda eeda ma cafir equation 233 eeda waa maxay r times cos theta halka ay eedu taalo waxa tiraahdaan r times cos theta e plus b b markay taalo maxaa dhignaa r times sin theta e dhigma taalo r times sin theta laakiin wariya b da maxaa la socdaa i da la socdaa i da markaa way ku dhacaysa maxaa la markaa hadaba imika z is equal to r times cos theta plus i da raasay kala socda i times r sin labadan maxaa ka dhaxeeya waxaan dhahday wareed u caqabaya labadan maxaa ka dhaxeeya labada wax ka dhaxeeya maxay r ayaa ka wada dhaxeysa wax ka wada dhaxeeya ma jiraan de r ka saar waxaan dhahday marka z is equal to z is equal to r times wadaadeen xagga marka r loo qaybiyo cos bay noogu hadhay cos noo qor markaa plus xagga markaynu r u qaybinana i sin theta inagu horay r t r sumaysla baxaya dabiidna waa maxay i sin theta this is called convergence form and this is called Bowler form in convergence numbers marka convergence numbers ka in Bowler form loo qorayo formkaasi qorma mali trigonometry it's supposed to be in trigonometric form waxaan oranayaa haddaba the convergence form the Bowler form of convergence numbers of convergence numbers is r times is given by z equal r times cos theta as I sin theta waxaynu baranay walaaleen waxaynu baranay formka uu convergence numbers uu qoran yahay markuu rectangular-ka yahay waa a plus b i ama x plus y i labadaba waa la qoraa inta badan marka uu boolarka u qoran yahay maanta trigonometry ayaan awoodda saarayna markuu trigonometry qoyan ku qoran yahay maxay waa r times cos theta plus i sin theta labadooda labada form ayaa convergence numbers-ka loo qoraa maadaama labadiiba convergence numbers-ka formka loo qoray
waxay u baahnaa inuu isku bedelo heestada xigta waxay isku bedeli doonaa insha allah iyadoo bowlara iyadoo maxay iyadoo bowlara iyadoo rectangle-ada marna rectangle wuu baxayn doonaa marna bowl wuu isku bedeli doonaa labadooda labadooda waa isku mid same waxba soo baxaya marka waxa weeye heestada halka ay nagu joogto waa maxamed cali aadan idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.